Talaal Saladin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha degan gobolka Sanaa gaar ahaan beelihii dhawaan ay dirirtu ku dhaxmartay deegaanka Fadhigaab ee galbeedka degmada Garadag umaanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen shaqaaqadii dhaxmartay beelaha dhigooday la dega degmada Fadhigaab iyagoona ay si aad ah uga hadleen arintaasi isla mar ahaantaana ay sheegeen in wasiirro dhawaan xukuumadda Soomaaliland u dirtay oo hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Ahmed ay la yimaadeen ajendayaal u gaar ah oo Hargeysa kala yimaadeen wasiirada hadalka u yiraahdeen Cuqaashin iyagoona ay si aad ah uga hadleen waftigaasi sidoo kale ciidamo la kala dhexdhigay kadib markay shaqaaqadu dhaxmartay labadan beelood hadaba labadaasi beelood ee deegaanka Fadhigaab dirirtu ku dhaxmartay oo mid ka mid ah warbaahinta maanta kula hadlayay halkani waa deegaanka Laastoomaar ayaa waxa ay sheegeen isla mar ahaantaana ay ood ka gaadeen in waqti xaadirkani ay ku goodoosan yihiin buuraleyda deegaanka isla mar ahaantaana ay shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda reer Soomaaliland u dirayaan baaq Saladin tinu hadallada iska daba galtay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa waa ciidankii dalka waanu la shaqeynaynaa inaanu xabad ku ridno iyo inaanu dhaacno iyana wax midna ma diyaar u maynin iyana inay nagala xishoodaan oo mas-uuliyiintu nagala xishoodaan oo ciidanka waa la wadaayay ay nagala ay sida ay nagala xishoodaan dee xabad iyo dil bay xaq u leeyihiin annana aanan u quurin dowladduna waxay ku tiirsan tahay shacabka inaan la shaqeynaa waan xaq leeyahay waan la shaqeynayna waxaan soo leenahay maam mas-uuliyiinta dabada ka wada haddii xukumaayo shacabka ku soo diraysa waxaan leenahay taan wax ka tirsan waa taa sida xun waxa suuqaya dagaalka dheeraadkan ugu wada dabagalkan ugu wada waxa iska xidhan haddii rag aan waxbaba yaa qasban baa iska xidhan oo iska dad rimiyoho meelahooda ama dad dhaqaatiir wax maalinayay yaa baa xidhan intaa waxaan raacinaynaa sidaa rag waliba raaciyey waanu garya mar fura laakiin waxaan leenahay hal la helo cid cadliya waanu aanu ku aamino waxaa lagu ku yidhi intaasoo nin baa la xidhayaa waa la xidhayaa Cuqaashin waa la xidhayaa reerka waa xadhig baa lagu buuxinayaa waa la diyaarinayaa waa xadhigu waa sharci in la xidho waa se in sharci lagu xidhaa waa ogolahay waxaa kaloo noo dheer raashinkii la bixiyey sacuudiga ee dadka Soomaa loogu talagalay waxaa la yidhi oo layidhi laydisiin maayo jamhaad baa tihiin kuwii loogu talagalayna waa kuwa baahani dhulka jooga ee soonta sadaqada loogu soo talagashaday mid horena awalba xukuumaddu namaba hay-adana nama siin jirin mid kaloo dalka lagu gurayo nama siin jirin intii sacuudigana waa xidha waxyada jamhaad baa tihiin taasuna waa sharci darada taagan ee degmada ceelfinta baaqa waxaanu u diraynaa waxay ciday qusayso jamhuuriyadda Soomaaliland macnaha iyo islaamka beelaha deegaanka ay qusaysoba reer Soomaaliland baanu u diraynaa Fadhigaab ka dhacay ninkii u horreeyeen hablahaas u horreeyeen cid looma hayo haddii xasuuqa ceelafweyn cid looma hayo cidna looma xidhin haddii Fadhigaab inantii iyo ninkii ku dhintay macnaha ku dhintay cid looma hayo inanta ku dhimatay ee ay ka aasadeen macnaha hawshaasu iyagu walaalahayaan isku dhacnay nala ku geeyo mandheera kabacdigii aanu ka soo noqonayna nala yidhi waxa amara inaad doontaan gacan ku dhigli iyadoo macnaha 10 lay ka soo wareegtay waa qaadana war beeshu ma nala qaada 10 naga sugaysa waa amar baa la yidhi nabadgelyana diyaar baanuna dawqaadashana diyaar baanuna waxaanu soo doonaynaa wax aanu ku kalsoonahay macnaha inaan wax kalsooni baa la helaa kuwa aanu ku kalsoonahay maaha waa bil rabadaan aanuma maanta tahay waa hablo waa timo dheer ragga dhimanaya ka geeri xun waxaan leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa golayaasha qaranka u sheegaynaa culimaabudiinta u sheegaynaa madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa waa isku dhacnay annaga iyo reerka yagiibaa qaar maaldhowdu laastumaar shaqada yar ka dhacday la laada hadda qaar baa naga jaban waanu saxaafadda keeni doonaa ee u jooga shaqadii ka dhacday Fadhigaab waxaanu leenahay waanu meel kasta aanu cid kasta ogeysiinaynaa oo arrintan ay qusayso oo aanu ku adkaynaynaa arrintaa ka dhacday ceelaf weyn waxaanu diyaar u nahay inaanu nabad baanu diyaar u nahay
waxaanu diyaar u nahay inaanu xaajo qaadano, waxaanu diyaar u nahay inaanu garbaxno, waxaanu diyaar u nahay inaanu cid kasta oo maxay tahay arrintaasi ay khuseyso aanu gar islaamyad aanu u fadhino. Isku khasbayo ee aanaan annagu aanaan samaynin ee ah nabadiid ma jirto, mar naba ma diidan annagu nabad. Nabad diyaar baanu u nahay. Wixii kale odayaasha dambe insha allah ku dari doona arrintaasi marka la helo cid cadaaliya oo ka gar naqda sida ay tahay baan uga gar qaadanaynaa, siday tahay baan uga jidbaxaynaa, siday tahay baan maxay tahay arrinta aanu diyaar ugu nahay, waanu u golo fadhinaa, waa u fadhinaa cid kasta oo hadlayaa. War xaaladda dalka ka jirta dee sidaanu u qabnay wasiirada meesha yimi, mid waliba beel uun buu dee ka socday. Wasiirka iyagii maanaan arag, kii ka sarreeyeyna maanaan arag, kii degmada maanaan arag. Nimankii habar jeclay halkan loo soo diray nooma imanay, xabad bay dabada naga geliyeen. Sidaa daraaddeed kuwa kale ka cabanmayno, reerahood bay da u yimaadeen. Waxaanu leenahay dee wasiirkii aanu sugaynay ee cadaaladda ka sugaynay askari xabad nagu ridaya baa uu noo soo hormaray, ilaa haddana ma arag. Suldaan baanay u iman, reer miyi baanay u iman, cuqaal baanay u iman, cid kalaanay arag. Waxaanu leenahay hala gar naqsado guddi hala helaa ka horeysa. Waxaanu leenahay hala gar hala helaa ka horeysa. Waxaanu leenahay hala gar salaam calaa rasuulillah baaqanaanu maanta sii daynayno. Waxaanu ugu talagalay dadka reer Soomaaliland, dadka islaamka ah, inaanu gaadhsiino xaaladda halkan maanta ka jirta aanu joogno. Waa degmada Ceelaf Weyn, degmada Huluul iyo nawaaxigeeda, inaanu gaadhsiino xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Halkan waxaa ka dhacay magaalada Fadhigaab dagaal sokeeye, annaga oo arrintaa dhacdadeeda aanu dadka iyagan halka kan jooga ee maanta shirka qabanaya aanu tirsanayno inaanan khaladkeeda annagu lahayn, aanu tirsanayno waxaa ka dhacay in xukuumaddu soo dirtay 7 wasiir iyo rag kale oo muhiima oo caan Soomaalilandka inay yimaadaan. Waxaanu filaynay ciidanka imoo ka soo horreeyey waa ciidankii Soomaaliland, waanu soo dhoweynay, waanu dejinay, waanu u hoggaansannay. Markii ay soo galeen Fadhigaab baanu joognay, waayeelkii baanu ahayn, kuwii wax ka qaboojinayaanu ahayn, kuwii ku guntanayay baanu ahayn. Go'aannaa la sitay Hargeysa lagala yimi, weerar baana la suray ilaa iyo Huluul oo aan weligeed tignika tegin baa tignikadu tagtay. Buurahaas aad arkaysaan ee aanu imika anagu joognaa lagu riday, madaafiic baa lagu garaacay, dadkaa la daba joogaa waaranaa la sitaa. Markaasaa waxaa la doonayaa in rayaa caalamka laga dhaadhiciyo, beeshaasu ma aha beel gar qaadanaysa. Waxaanu u sheegaynaa gaadoon baanu nahay, sidaa laga soo sheekeeyey baanu gaadoon ku nahay, sidaana la ka soo sheekeeyey baana la baxsanayaa, sidaana la ka soo sheekeeyey baa noola hanjabayaa, sidaa looga soo sheekeeyey baa daacad iyo runa. Halkaasaanu joognaa annaguna taladeedu waxay noqotay inaanu istifaacno oo aanu buuraha gallo oo aanu cadowgaana daba jooga ee aanan cadowga shalay u haysan ee maanta cadowga noo noqday ee naf iyo maal aan nagaga tegaynin inaanu iska difaacno. Caalamka saasaan ogeysiinaynaa, iyagana waxaanu u sheegaynaa ha ku habsaamina ee Ceelaf Weyn iskaga taga, wabillahi.